تر ويان قرده جدي لك قيل شين سلام تقف نبا هكا قارينا قفك قف على قبط أوحلا حيس لقيرينا حيس لقدينينا هبا قيشان كلا تركاي بركة غاليسان كلا سيحداي قصر ماهي قتوى ندى قصر ماهي قتوى ندى انت اللاقو قبل اذيقو اسقابو اوها قابل هانا قيبينه coronavirus ah ila markiis badan in la ilaaliyo gacmaha la dhaqdo ya gloves gacmaha la gashto afka la xirto saabuun biyo lagu dhaqdo sida dhakhaatiirta sheegay waay hadda qofki islaama banaankaas agis tag in la kacay markii horta saabuuntiida ah inta ka baxday meelahana ku ogaad inta tala waabatanaan fiin meesha iska taa coronavirus corona meel kasta oo naga soo xira ku dhexita telefoonkii dhacay asaala saara ku dabool afkaaga sankaaga tii ku dhaqo gacmahaaga biyo iyo saabuun soconaya muddo 20 ilaa 30 daqiiqo waa sida ninka telefoonka kaagle uu sheegayay ku laaban acr ruuxa wiliga marta saamaa laga bixi karaa maalin walba inaa gacmahaada dhaqato kula arna dadkan waa ina wareedeyno corona ana ma igu dhici kara bo waayo mandhaciir marad iyo bidaar shiidana isku caba horta tii bisha igu dhici weyse malaria igu dhici weyse corona ma igu dhacaane oo face masku inta ka baxdani oo kanaadi ane corona inta soo bixin oo china laga sheegayo aanba sheegto bayna ol qaabatana salaam assalaamu calaykum sida dhakhaatiirta iyo hormuud tartiibka fahanka saaska fadhiisa ya haddii jawiga magaalada aan u boo idafnay oo jawiga magaalada hadda u boo magaalada aan iska aada fikaay shidan iska xaqi wala من المدعير مراد بزار شيء على كش كان كرام الحمد لله ما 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 زب ما أركو سحب كي زب كي شيء شيء جل أس أسوراني يا مانت زب لا أم جو كري ألو أكاس أكاس op chok meshada chok kal saahib maxay taani oo corona socda ayaa ma joogna meshada joog isku soo mar dhawaad islaama meshada joog adiga kale idaacad iyo waxa soo dhageysatid ma maxay taani oo dunida la socna dunida waa wixii sidii hore waa dhamaatay saaxib iyo wixii corona jira meshada joog mid qaanad anaa ku bara corona waa cudur halis ah jayno ka soo bilaabtay haddartaana waddankeena soo gaaray dunida oo dhan oo soo wada baabiyey cudurkaas wuxuu ku fidaa isku imaansho marka meeshaada inaad joogtid gurigaaga aad joogtid haddaa qandho iyo waxaas iska dareemtana gurigaaga ka soo bixin gurigaaga isku karantiil waxaa sax kama jira gadaal u bax warq cala dheera sheego salma qana jifa daro meel a u socdo malah inta ka bax gurigaaga joog umada ha heligin gacmahaaga biyo iyo saabuun ku dhaqo gurigaaga ha ka soo bixin haddaa maaskaraysid maaskara ha xiro war corona ma ahe corona cudur waay halisna waay dunidao dhan oo soo baabiyey ani hadda maaskaraana xiraa waddadaana dhex fadhiya cid ila hadaysa ma jirto cid waxay dhahda ma jirto soomaalidiina waa madax adigti marka waanada inaa qaadatiin waa gurigaaga iska joog saaxibo ord ba haddana iska laba sabtaasna ma zab maya zabdaas qof cudur qabo inoo joog inta kale maxaa ka ogtaada
maskada zub zub la maskada wixii hore waa dhaw wadanka wadankii hore ma waa isku imaad corona virus imu ku dhaw dad waaweyn ku dhacay laakiin soo bax subta yaa ku yiri dad waaweyn ku dhacay dad waaweyn corona wuji ma laha dad waaweyn saqiir dhaxdhaxaad wax oo dhaafay ma laha isku imaashaan ku fida ma fahmino ardaba had gurigaaga aad hal tilaabo inaga siko hal mitir iga siko abaabirta dowladana qaado dowladdu waxay ku sheegaysaa qaado wasaaradda caafimaadka maalin walba hadashaa amarkooda qaado idaacadaha wacyigelinna laga soo deeyaa tv yaasha sidoo kale wacyigelintaas qaado haddana orodda xaafadaada aad gurigaagana ka soo bixin haddaa gurigaaga ka soo baxdana banaanka imaato maas garaa afka xiro meel ha taabana gacmaaga haddaa meel kusoo taabatana gurigaaga imaas saabuun ku dhaqo ilaa 20-30 ilbiriqsa anana caafimaadkaada ka talina caafimaadkaada aa laga talina maa zubzub maa zub hadda waxay ku talisa hunguri waa laakin wax kasta caafimaadkaa ka muhiimsan caafimaadka inaa ku dadaasho waay dowladdu waxay ku sheegaysa amarka dowladda qaado gurigaaga joog habeenkii banda waa jiro banaana soo bixin haddaa soo baxda caafimaadkaada adaa katasha aniga hadda ii jeedo zub waa gaadi jiray beema laakiin hadda zubta waxaa ugu joogayaa qabaa sababtoo ah meesha caafimaad la-aana imaato marna caafimaad la-aan hadda imaato waa in la kala fogaada haddaa waalidiintaada guriga joogta haddaa ka sheegaysa guriga waa inaa meel gooni aa ka tagtaa waalidiintaada dhibaata u keenin hooyadaada dhibaata u keenin aabbaada dhibaata u keenin meeshaada iska joog gurigaaga ha ka soo bixin saasdiitaa meel ma aaday zubtubtu mar dambe okay.